Dowladda dalka Maraykanka ayaa xaqiijisay wararka sheegaya in koox askar calooshado shaqaystayaal ah ay hadda la geeyay dalka Mali. Kooxdan ayaa taageero ka helaysa milatariga dalka Ruushka oo xurguf weyn kala dhexeeyo gaashaanbuurta NATO. Madaxa ciidanka Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa yidhi kooxdan waxay ku sugan tahay Mali, halkaas ayay joogaan. Waxaan u malaynayaa inay hadda tiradoodu gaadhayso 100 askar. Sarkaalkan oo wareysi siinaya qaar ka mid ah warbaahinta dalka Jarmalka isagoo ku sugan isla Jarmalka, wuxuu intaasi raaciyay diyaaradaha ciidanka cirka ee Ruushka ayaa keenay kooxdan dalka Mali. Adduunyadu way arkaysa waxa dhacaya, annaguna walwal weyn ayaanu ka qabnaa. Mar wax laga weydiiyey xaaladda cakiran ee dalkiisa kala dhaxaysa Ruushka, taasoo ku saabsan dalka Ukrain oo fara badan uu ku hayo dalka Ruushku, taasoo laga cabsi qabo inuu dhowaan soo weeraro. Sarkaalkan ayaa ka gaabsaday isagoo wariyaashii u sheegay wareysanayay inay arrintaasi u taalla xukuumadda sare ee Maraykanka. Ridwaan Saleban, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.